magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle ayaa maanta si weyn loogu ciiday munaasabada ciidul adxa ee 1441 hijriyada. Inkastoo ciidan ay ku soo aaday iyadoo marxalada badan ay jowhar ka taagan tahay, sida fatahaadaha oo dhan waliba ka hareereeyay jowhar, isla markaana galaaftay dacab badan, taasi oo noloshooda ku tiirsaneyd oo ay hadda nala daala dhacayaan. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa hambalyada la wadaagay ummadda muslimiinta dareenkooda. Maalin waa maalin weyn, waa maalin ciidda bashbash barwaaqo, roob waa inoo da'ay, ciiddii weyneed waa joognaa. Waxaa macnaha ummadda Soomaaliyeed isku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Salaan ka bacdi ummadda meel kastoo joogta Soomaali ama islaanka, waxaan ku salaamaa salaanta islaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah mahad leh ee noo maaragta suurageliya inaan ciidda si wanaagsan oo nabadgelyo leh aan kusoo gudanno, soo dukan ciiddii. Ilaahay wax kastoo keena waa mahadiis. Laakiin waxaa jirta dhibaatooyin badan oo fatahaada webiga uu suubinayay magaaladii goodansan, xagaaya badan oo da'ayo sidii caadiga lagu yaqiin dhaafsan magaaladii gudaheeda, xataa biyihii wixii isaga xirxiran yihiin. Ciiddan oo maanta ah ciid Arafo oo maanta si wanaagsan loo iidaayo, haddaana soo dukanay saacaan laba saac wax yar ka dhiman, sida kale waa lagu faraxsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum biqayr. Sida loogu ciidaya degmada Jowhar, khaasatan xaafadda Kulmis, boqolkiiba boqol aad aan kufaraxsanahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta ciid waaye, roon duca faraa meel la maro male, tiiqa waa moodale oo socone. أولاً إلهي سبحانه وتعالى يعني هما دعلينينا مناسبة عيد والأضحى المبارك درتت إلهي سبحانه وتعالى يعني نسو قارسيي إن أنا عماشي صونكي أن سو قدن نيساقال كبيري وخاصة شالي أو إيشيق أو إيه هيد مالنمو خميس أو مالنتي عرفة مسلمين تأو تاقنايين إلهي وحان كبرينا سبحانه وتعالى إنو نوا فجيو صونكي إني نقا أقبلو سيدو كلي خار كمي داحل مبارك إرشبه إلهي إيجاقنا كهن بليجي marka hore waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxad, waa ciidu alxa. Waxaan rajaynayaa Soomaali muslimiinta dhan meel kastoo joogaan inaka ciidaan. Alxamdulilah, awalan dhammaan ummadda Islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Intaa kadib alxamdulilah, maanta waa maalin weyn oo Ilaah nagu manaystay oo ah maalin muslimiinta ay faraxsan yihiin. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciidan ciideeda dambe Ilaah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheeri. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah, maxay ku kala duwayeen ciidii hore iyo ciidan? Kolley wixii lasoo dhaafay kolley mar waliba waxaa ka fiican wixii maalintaas la joogo. Waxaan dhihi karnaa ciidan waa ciid maasha Allah ah, inkastoo roob iyo fatahaada ay jiraan, laakiin gobolka Shabeellaha Dhexe alxamdulillah waxyaalaha uu Ilaah ku manaystay ka mid tahay webigaas iyo roobkaas, sababtoo ah hadduu dhulka anjeeglu uu ahaado waa awaar, laakiin biyahaas Ilaah nagu manaystay alxamdulillah, wax dhibaatoon ku qabnana ma laha. ciid wanaagsan, kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Ahmed Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha sharci dejinta ayaa baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanayso munaasabada ciidul adxa. ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, maanta waa maalin ciida, waa maalintii ciidul adxa, waa maalin muslimiinta qaali ku ah. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan, hambalyo ciidda ciiddeeda kale. Ilaahay barwaaqiyo bashbasha nagu gaarsiiyo, Ilaahay midaan cibaado fiican iyo camal sahal saalaxa Ilaahay nasiiya ha nooga dhigo, Ilaahay midaan nabadgelyo ku helna ha nooga dhigo. Ummadda reer Hirshabeelle waxaan leeyahay gaar ahaan
biyaha dhex jiifta waxaan leeyahay ilaahaygii subxaana wa tacaalaha dhibaatada ha idinka qaado ilaah wadaana abuurtoon addoonkaagaha biyaha nagu fidnaynin ilaah hana halaagin ummaddeenna reer shabeelle gibigood waxaan dareemayaa ee wabiga shabeelle uu maro inay tahay meesha maanta biyo baxada iyo fatahaadda ay dhex jiifaan shacabkeenni waxaan leeyahaa ilaahaygii subxaana wa tacaalaha adinkana biyahaas iyo qabowgaas ilaahaygii subxaana wa tacaalaha ha idinkaga gargaaro dowladda soomaaliyana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq u dirayaa ciidda daraaddeed waxaan leeyahay dib u soo fiiriya ummadda reer shabeelle biyaha dhex jiifta abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyo iyo telefishinka city jowhar